isbaaradan waxay ku timid in nin xil dhibaan ah oo mas-uul dowladeed ah mas-uuliyaddiisii intuu ka soo tagay ayaa ciidamo wuxuu keenay deegaanka. ayaa waxaa dhacday in isbaaradii si dhaqsiya lagu furay, ciidamadiina meeshii isbaarada dhiganayeenna ay si nabada ay dadkii shacabka ay u gudbeen, balsena waxaan soo gaarnay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellad Hoose aniga iyo wabdi aan hogaaminayay oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenada gobolka, taliyaha booliska Koonfur Galbeed ahna taliyaha booliska gobolka Shabeellad Hoose. safarkeenna wuxuu daarnaa in howlgallo iyo shaqooyin ka socday in degmada Walaweyn, halkaasi oo dadka shacabka cabashooyin badan naga soo gaaray oo dhanka isbaarooyin yaalay dhankaas iyo Walaweyn, khaasatan dhanka duleedka magaalada, taasi oo dadka dhibaatooyin badan ay ku qabeen. saan ognahay in waxaa degmadaani ka dhacday amase dad isbaarooleya ayaa isbaaro waxay u dhigteen dadka gaadiid leedaha oo shacabka ahaa. kadibna waxaana soo gaartay cabasho ka timid guddiga gaadiidleyda gobolka. markay cabashadan soo gaarsiiyeen, isla markii tallaabo ayaa laga qaaday iyadoo lala wadaagay in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waaran rasmiya kasoo saartay. waarankii ay kasoo saartay maxkamadda ayaa waxaa la amray in hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ee ku sugan degmada Walaweyn in ay tallaabo rasmi ay ka qaadaan isbaaradaasi, waddadaasina ay si dhaqsiya ay ku furaan. hay-adaha amnigii iyo taliyaasha gutooyinka iyo ururada ee ku sugan degmada Walaweyn amarkii la siiyey iyadoo laga ambaqaadayo, ayaa waxaa dhacday in isbaaradii si dhaqsiya lagu furay, ciidamadiina meeshii isbaarada dhiganayeenna ay si nabada ay dadkii shacabka ay u gudbeen, balse nasiib darro waxaa dhacday in maalintii ku xigtay mar kale dadkii loo dhigtay isbaaro oo gaadiidka ay istaageen. kadibna wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo ku sugnaa degmada ayaa meeshii tagay. markuu tagayna asagii ayaa weerar ugu soo qaaday. isku dhacaas ayaa meesha ka dhacay. sidaa ognahay isbaaro xukunkeedu waxa uu yahay mar walbaba in tallaabo rasmi ah laga qaado, maadaama uu go-aan rasmi uu kasoo saaray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeednu amar uu ku baxshay in aan la aqbali karin isbaaro shacabka loo dhiganayo, dhibaato shacabka loo geysanayo, in marnaba aan la aqbali karin. sidaasi lamida sidaan ognahay isbaaradan waxay ku timid nin xil dhibaan ah oo mas-uul dowladeed ah mas-uuliyaddiisii intuu kasoo tagay ayaa ciidamo wuxuu keenay deegaanka. ciidamadaasoo lagu tilmaamay markoodii koowaad inay yihiin ciidamo doonayaan in ay qayb ka noqdaan xoreynta deegaanada gobolka Shabeellad Hoose, balse sidaan ognahay siyaasadda u degan Koonfur Galbeed waxa ay tahay in mar walbaba howlgalka la dagaalanka nabadiidka inay hormuudka koowaad ay ka noqonayso dowladda Koonfur Galbeed. ciidamaduna isbarayaac si aysan u imaanin ay noqdaan ciidamada qeybahooda kala duwan ay ku biirayaan sida daraawiishta Koonfur Galbeed oo kale, ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, ciidamada booliska dowladda, sidaasoo kale ciidamada militariga SNA waa qeyb la yaqaano, ciidamada qeybahooda kala duwan inay ku biirayaan inay waajib ay tahay. ciidankan meesha hadda jooga laakiinse waa ciidamo markoodi hore qeyb ka mid ahaayeen kuwo tababar ku qaatay xeradan haddeertan ay ciidamada military SNA ay degan yihiin, qeyb ka mid ay tababar kusoo qaateen. qeybtii ayaa gaduud waxay ka sameeyeen ciidamadii ay la joogeen ee isla soo tababarteen, iyadoo qeybtaasi ay ka mid yihiin taliye ku-xigeenkii ciidamada daraawiishta ee degmada Walaweyn uu ka mid yahay. ayaa marka waxaa dhacday in nin oday oo xildhibaana uu asagana ciidamo kale uu ka keenay meelo kale inuu ciidankani kusoo daray, sidaasina ay ku dhacday in ciidamada intay isbahaysteen ay isbaaro meesha ay ku dhigteen. isbaaradaasi waa mid annaga aan kasoo horjeedno, dowladda Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedo, dowladda federaalka ay kasoo horjeedo, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay kasoo saartay waaran rasmiya oo cid alaal ciddii ku falkaasi la kulehna in maxkamadaasi ay qabato ciidamadana amar lagu siiyey ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay ciidamadaas ay gacan kusoo dhigaan qof walba isbaaradaasi shaqo ku leh amase isbaaradaasi lug ku yeeshana in asagana lasoo xiri doono ayay maxkamadda ay amar ku bixisay. waxaan annagana sidaas si lamid aan fareynaa hay-adaha kala duwan iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan degmada Walaweyn inay ciidamadaas tallaabo rasmi ay ka qaadaan. annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab ku siino, aan garab istaagno,
in sidii loo soo qabalahaa ciidamadaasi gadood ka sameeyey iyo kuwa kale ee meelaha kale ka yimid. Xildhibaankana waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankaasi meeshuu ka keeno uu celiyo. Deegaanka qofkii ah annaga waan soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan mas-uuliyadooda qaadnay waa cid alaale ciddii ku sugan gobolka Shabeellada Hoose min gees ilaa gees laga soo bilaabo siinka dheer ilaayo laga gaaro maxaa dhihi jiray in xuduudda aan la leenaa gobolka Baay amase degmada Buurhakaba ilaayo Kunyabarow iyo Baraawe laga gaaro intaasoo dhan mas-uuliyadoodana saaran cid walbo degan oo shacaba qabiil aan annagoona u fiirnaynin annagoo aan u fiirnayn reerkay ka dhasheen annagoo aan u fiirnayn wax alaal waxay yihiinba waa mas-uuliyadna wada saaran qofka shacabka ee deegaanadaasi degan mas-uuliyadiisana saaran wax la yiraahdo qabiil amase wax la yiraahdo reer gooni oo lagu duulaan lagu yahay ama reer gooni oo dhibaato loo geysa karo cid aan ka aqbalayn taas ma ay jirto laakiin in qof koox gruub soo duulaan ee isbaara dhex dhigtaan gobolka Shabeellada Hoose kadibna ay sheegtaan waliba dadka qaarkood tilaabooyin iyo waxyaabo aan loo dulqaado karin oo maamul kalaan sameyneynaa iyo waxaan sameyneynaa maamul goboleed kale iyo waxaan sameyneynaa isbahaysi kale taas waxaan ka aqbali karnaa maaha gobolkaanina mas-uuliyadiisa annagana saaran tahay dowladda Koonfur Galbeed ay mas-uuliyadeeda saaran tahay waxaana soo jeedinaynaa madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka intaba ay annaga amar nagu siiyeen in isbaara aan la aqbali karin meel kasto meel shay ka timaadaba haddana mar kale waxaan ka dalbanaynaa inay garab nagu siiyaan ciddii isbaara dhigato oo dadkaasi dhibaato u geysanaysa shacabka lacag ka qaadanaysa wax alaal waxay ahaataba inay ayaga garab annaga garab nagu siiyaan inaan ka xorayno diyaanka dadkan aan ka qabano.